iyadoo maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 14ka bishan aynu ku guda jirno madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay golihiisa wasiirada waxa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu kulankiisii ugu horeeyay la yeeshay golihiisa wasiirada cusub kaasi oo shir gudoominayay mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kani ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyay ee wada yeeshan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba golihiisa wasiirada uu soo magacaabay waxana markii uu kulankani soo dhamaaday warbaahinta la hadlay qodobo dhowr oo laga soo saaray in faafayay afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Hussein Aden Ciiga Deer waxaanu yiri Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin Ilaahay baa mahadle kulankii ugu horeeyay ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah kulankaas waxaa ka qayb galay 130 xubnood oo ka mid ah 230 xubnood ee golaha wasiirada kuwaas oo ah 23 wasiir iyo 9 wasiir ku xigeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kalfadhiga ka sheegay in xukuumaddan cusub higsigeedu uu saldhig u yahay ballanqaadyadii xisbiga kulmiyay iyo barnaamijkii xisbiga uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad National Development Plan Phase 2 kulanka ugu horeeyay oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxogureysi madaxweynuhu wuxuu si gaar ah hoos uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimadu wadajirka ummadda iyo isagoo golaha faray in juhdi iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ay reebtay tartankii ololaha doorashadu haddaba fadhiga koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusub maanta oo ay taariikhdu tahay 16-bishii 2-aad 2017 uuna shir gudoominayay madaxweynuhu waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda qodobka koowaad waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba qodobka labaad golaha wasiiradu waxa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin hantida guursada iyo tama guursadaada qodobka saddexaad in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shaqsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran qodobka afraad in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan qodobka shanaad in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka qodobka lixaad maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo eg madax xil qaran waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo mid qoys iyo mid qabiil toona sidaas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso isaga ku maamuusayso sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran mid qolana maaha qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu gudoominayay laysla gartay la go'aansaday waxa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kogala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxriir koosaar wararka telefishinka caalamiga star tv